faqrada tobnaad ayaa dhaarta sheegaysa xeer 14 2011 xeerkii 2011-ka markaas sida ay taban baad iga daba akhriyaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbi qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadde guddoomiyaha maxkamadda madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda soo dhawaada iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee kasoo gudbtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. 7 xubnood bay saadugtay guddoomiye ahaayeen, 4 baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, 3 way maqan yihiin, 7 hadday ahaayeenna 4 waa majority. Howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalmo mashquulka la qabto. Sidaa darteed waa kaaga mahadaqna waqtigaaga qaaliga ah iyo howlaha badan ku yaala. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuusoo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.